iyadoo furista ururada Soomaaliland ee xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen ay gabi ahaanba qaadaceen ayaa magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal waxa maanta laga dhawaaqay ayaa waxa maanta magaalada Boorama laga dhawaaqay in laga furi doono urur siyaasadeed ah in aan ka qayb galno tartanka ururada siyaasada jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allahu bismillaahi kariim iyadoo marjacan fadhigiisa labaad oo dhaktarku iman doono gobolka Awdal kadibna aan halka ka ilaamin doono ujeedadiisii loo aasaasay ururka iyo himiladiisa iyo halka uu higsanayo waxaan hadalka u reebayaa nimanka odayaasha iga dambeeya waxaan nila socodsiinayaa laga bilaabo maanta inuu ururkaasi yahay urur jira magaciisa la yiraahdo Barwaaqo maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ka ilaamino ururka Barwaaqo la yiraahdo Axmed Jaamac Cali Abkaraar uu hogaaminayo waa ka lagu dhawaa nin walba inuu urur siyaasadeed furto Soomaaliland uu xor yahay qofku inuu tartanka ururada siyaasadda uu ka qayb gali karo madaxweynaha ba ilaamiyey marka anagu haddaan nahay ururka Barwaaqo halkan waxaan ka ilaaminaynaa maanta in aan ururka taageersannahay aqbalsannahay soo la dhaweynayno aan garab galayno dadku waxa weeyaan qofku hadduu wuxuu ku tabco taba ama waa la helaa ama waa la waayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta intaas aanu ku dhammaynaynaa maanta oo ay bishu tahay 7-daatanka bisha 20-aad 2021-ka waxaan Amiin restaurant kaga dhawaaqnay ee ku yaal magaalada Boorama urur siyaasadeed cusub oo ka mid ah ururada loo furay Soomaaliland ururkaasi oo magaciisa la yiraahdo Barwaaqo una ka yahay chairman Dr. Maxamed Cali Jaamac Abraar ururkaasi oo ka qayb qaadan doona tartanka doorashooyinka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ka taageeraynaa kana taageersanahay lana shaqeynaynaa soo dhaweynaynaana xisbi siyaasadeedka cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Boorame maanta isugu nimiday inaannu ka jawaabno baaqii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u furay wadankan in laga furo ururo ururo siyaasadeed tartamina doona ciddii Ilaahay calaf ugu darna ay soo bixi doonto halkan maanta waxaan idiin sheegaynaa inaannu kaga dhawaaqnay ururka la yiraahdo Barwaaqo hormoodkiisuna uu yahay Dr. Maxamed Cali Jaamac Abraar baa la yiraahdo waa la garanayaa ciddii garanaysa halkan maanta waxaan ka ilaacinaynaa ururka la yiraahdo ururka Barwaaqo oo jeermanka yahay Maxamed Cali Jaamac Abraar waan taageersanahay in ururkaasi aan furno maanta oon ku ilaamino halkan annagoo ah dadweynaha reer Boorama waan ku taageersanahay Maxamed Cali Jaamac marka uu yimaado waa Maxamed Farmaajo wararka warbaahinta Gobnimo TV magaalada Boorama.